runtii si aad la socotaan guutada sagaalaad ee hadda waa ay socotaa, waxbarashada u socoto, waa dafcadii saddexaad ayaa kuwa kale noo dhiman yihiin. Waxaad dareemi kartaa maalinta aad imaanayseen iyo maanta farqiga idin dhexeeyo. Nin kastoo meesha fadhi wuu dareemi karaa muuqaalka sharafta iyo quruxdeeda ka muuqato. taasna waxaa keenay Ilaahay fadligiisa iyo tababaryaasha UK ee saaxiibadeen ah iyo kuwa Soomaalida ee gacanta ugu hayay, ama turjubaan ha noqdo ama macalin ha noqdo kala duwan. Waxaan rajaynayaa markaad ku noqotaan goobihiinnii amba ololkiinnii, markaad ku noqotaan inaad wax weyn ka bedeli doontaan dhaqankii hore meesha uga jiray ee aad ku ka cabanaysaan xagga tayada. Guulihii aad ka keenteen imtixaanadii kala duwanaa iyo tababarkii iyo casharadii aad halka ka qaadateen, haddii alla idmo, waxaad ka rajaynaynaa inaad falkankooda ka muujisaan goobta dagaalka. Inkastoo laga yaabo falka dagaalka iyo falka tababarka inay kala duwan yihiin, haddana waxaan dareemayaa inay wax badan idiin kordheen oo aad markaas ku noqoteen goobihiinnii sida guuti sagaalaad, xudur iyo waajid, aad wax badan ka bedeli doontaan haddii alla idmo insha allah. Waxaan kaloo rabaa wixii aanta ka barateen inay noqdaan wax loo aayo ood maskaxda ku haysaan, aynu noqono inaad dugsiga kaga tagtaan, aqoonta aanta ka qaadateen inaad la tagtaan guuti sagaalaad, ololkii ururadeeda kala duwan aad olba ka imaateen. Waxaan rajaynayaa haddii alla idmo in warkiina san uu isoo gaaro, tababarkii lagu daalay ee joodiga badan la geliyey oo dhiid badan kaga baxay dheeftiisa iyo dhadhankiisa inaan heli doono insha allah. Taas ujeedadeedu waxay tahay cadowga naga soo horjeedo oo aad u barateen cilmiga iyo tababarka, dhididka baxan iyo daalka aad u bixiseen inaad tustaan wixii aad soo barateen in aan wax dhab ah, laguna baabiiyo cadowga fikirkii xumaa ee foosh xumaa horu naga qabay inaad ka bedeshaan oo arko runta wixii aad soo barateen, la taabsiyo lana dhadhansiyo. War badan iima furna, waxaa idan leeyahay guul, meeshaad tagtiinba guul, ku idan beddeli doonana guul, idinkana waxaa leeyahay guulaysta. Dhammaan marka la macalimiinta kala duwan STT iyo dhammaan kuwa Soomaalida turjubaanada, dhammaan waa u mahadcelinayaa hawshii xoogga lahayd ee wakhtiga badan ay geliyeen, miraheeda ka dhalinteedna idinkaa ladan ka rabaa. Aad iyo aad u mahadsantiin, boqolkiiba boqol.